ugu talagalay subhanahu wa ta'ala bil ayaga dambiga loogu dhaafo naxariis Allah ay ku helaan naarta looga xoreeyo sida darteed ayaa maantana waxa ka qubanaysa ilin murugya ah waayo dayfkii qiimaha badnaa baa sii tagaya walaalayaal faaruqitaanka aadna faaruqaysa ramadaano la maxsuunuun waa ka murugaysannahay waayo waxaa naga tegaysa bishii iimaanka waxaa naga tegayo gabagaba ah walaalayaal bishii rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu yeelay khayraad iyo barakooyin badan mar allaalla markay tagtay rawaxda walaalayaal waxaa dhici karta inay dad fara badan ka tagtay aan loo dembi dhaafin aan qoorahooda naarta laga xoraynin hal maalin aan soomin rabbi aan u dhowaan subxaanahu wa tacaala waxaase ka murug badan oo ka naxdin badan dadka xaaladoodu saa ay tahay inay yihiin dadka loogu talagalay inay ramadaan ka dambe gaari doonin inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun man xurima khayraha faqad xurim qof allaalla qofka khayrkeeda laga qadiyo laga xaaraantinimeeyo aan la siinin oo aan helin waa qof la xaaraantinimeeyey waa qof macnaha hoogay waa qof dulloobay khayr oo dhanna laga xarimay walaalayaal ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam war dadka iimaanka laga helay buu yidhi ilaahay waxaa korkiina lagu qoray siyaam waxaa laydinka rabaa inaad soontaan yaa ayuha aladiina aamanuu naada rabbi xaggii ka timid waaye waxaa inooga timid khaaliqa boqorkiina qalqay ilaahiina abuuray yay u socotaa in allaalla inta iimaan leh oo wiil ah oo gabar ah oo rag ah oo dumar ah yaa ayuha aladiina aamanuu qof iimaan leh ma maqlo ilaa waa istaaga ilaa waa soo baraaruga ilaa waa soo jeystaa waayo yaa ayuha aladiina aamanuu qur-aanku markuu tilmaamo waxbaa laga reebaa ama waxbaa la faraa maxaa loo yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ayagaa wax maqla ayagaa aayaadka alla dhegaystaa ayagaa ilaahay naadadiisa u dheg raariciya war dadka iimaanka leh ee jecel inay imaqlaanow war dadka iimaanka leh ee i rumeeyayow war dadka iimaanka leh ee rabbi amarkiisa qaadanayow hee kutiba calaykum asiyaam soom baa laydinku qoray sooma isla markii amarkay qaataan haddaan soonno maxaan helaynaa haddaan soonno maxaa noo ballan qaadaysaa haddaan soonno maxaan noqonaynaa maya isla markii amarka allay fuliyeen isla markii diinta allay ku dhaqmaan yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam sooma buu dhaa ilaah subxaana wa tacaala haddaba hala sooma ma sahlana maalintii oo dhan waxa cunin adoo baahan maalintii oo dhan waxa cabin adigoo ooman maalintii oo dhan ha gudanin shahwadaada xalaasha ah adoo u baahan markaasaa la sabar geliyey oo la yidhi idinka keligiin maahane kamaa kutiba cala aladiina min qablikum waa dadkii adinka idinka horeeyey sidii loogu qoray oo kale aan soonne maxaan helaynaa hadda lacallakum tattaquuna inaad cabsataan baa la arkaa buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala war waa cabsanaysaan soonka cabsi buu idiin siyaadinayaa alla ka cabsigiinaa badanaaya alla ka cabsi siyaadaad helaysaan alla ka cabsiga waa sacaadada adduun inta aakhiro waxa lagu helo bishii lagu helayaan ku jirnaa bishii la baranayaan ku jirnaa lacallakum tattaquun oo macnaheedu ay tahay qofka saa'imka ah ee sooman asagoo baahan ama ooman ayaa laga yaabaa inuu arka asagoo keligiis ah cunto iyo biyo iyo baad cunto iyo biyo iyo baad intaasoo dhan asagoose usii baahan ayaa laga yaabaa inuu arko ayadoo xaaladiisu ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacaysa inuusan gacan u taagin waa oomantahay maxaa u cabi weysay waad baahantahay maxaad u cuni weysay shahwadaadii baa ku haysee maxaad u gudan weysay lacallakum tattaquun inaad cabsataan baad mudan tihiin alla ka cabsi gacantuu u haatin waayey waa ilaah buu ka cabsaday waa cuni waayey waa ilaah buu ka cabsaday waa cabi waayey waa ilaah buu ka cabsaday wuu jimaaci waayey waa ilaah buu ka cabsaday subxaana wa tacaala lacallakum tattaquun mar allaalla markaad soonka saa u barataan
soonku waa dhammaanaya. Wixii lagaa xaaraantinimeeyey sida aad biyaha iyo beedka gacanta ugu taagi weysay oo kale uga joogso, sidii aad soonka ood u samayn weysay wixii ilaahay kuu diiday oo aad ilaahay uga cabsatay, maalmaha kale xumaanta, macaasida, dembiga, waxa alla diiday saasoo kale markaa uga cabso. lacallakum tattaquun, inaad cabsataan baa la arkaa buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. ramadaan waa bil aan jecelnahay, wayna jeceshahay walaalayaal. sanadkii hal mar bay nagu soo gaaf wareegtaa, way timaadaa mar allaalla. markay timaado qolo badan oo sanadkii hore ay qaabishay aragtay amase ay goobjoog ahaa ayay adduunka ka weysaa. hadda hadday baxda walaalayaal, soo noqodkeeda dambe dad badan oo annaga naga mid ah oo ramadaankan soomay oo qiyaamay oo rabbi u dhowaaday bay weyn doontaa, si aysan u dhicin khasaaro aan ka faa'iidaysano, saysan u dhicin inaan ku khasaarno aan maanta ka faa'iidaysano. lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baan mudantihiin. meeqa qof oo ciidda ka hoos maray walaalayaal, waynala qiyaameen, waynala taraawaxeen, waynala ciideen, waynala soomeen, hadda aaway qof walbo maalin baa saa noqon doonta. qof walbo maalin bay ramadaan ku way doontaa, maalin bay ramadaan ku tabi doontaa, maalin bay ramadaan markay timaado adi iyo iida aadan is arki doonin. xaaladda intaan la gaarin baa laga faa'iidaystaa walaalayaal. ramadaankii tobanka dambaanu marayna, gebagabaanu ku jirnaa, in badan baa ka faa'iidaysatay hanii'an lakum, in badan baa ka faa'iidaysan weysay, in badan baa xumaan iyo waxyaabo kale ku sagootiyey kuna soo dhaweeyey. idka muslimka ah waa inaad rabbiga ogaato, daacada alla ku socoto, ramadaan bilaha kale yaysan kaa la mid noqonin. naxariis ilaahay darteed, ayaaman macduudaad, maalmo tirsan soomaa nala dhahay, nala ma dhihin sanadka oo dhan sooma, goormay soomaynaa? maalmo yar, 29 maalmood kama yaraato, 30na kama badato, sida ilaahay uu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. dadka soonka yaqaana hadday waxay tamaninayaan oo ay jeclaanayaan sanadka oo dhan inuu soon noqdo, nafaxaadka, naxariisaha, iimaanka, masjidka buuxa, sida laysugu naxariisanayo, sadaqada la bixinayo darteed. laakiin xikmadda alle ayaa wax kasta ka weyn. ayaaman macduudaad, waa maalmo fara ku tiris ah. diinta naxariisteeda horay ugu sii soco. faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin uqar, qof kastoo mariid ahoo buka, qofkii safar ku jiro dhulkiisa joogin, ha cuno hana cabo, dib dambana ha ka keena buu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. naxariista ilaahay fiiriya, ayadoo saa ay tahay oo raxmadda allay nagu qubanaysaan ramadaan ku sii dhex jirnaa walaalayaal. ramadaan waa tadriib, ramadaan waa tababar, ramadaan waa bil ilaah subxaanahu wa tacaala ummadda uu ugu talagalay naxariis dheeraada inay helaan. nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu wax badan tilmaamay kana hadlay qiimaha soonku uu leeyahay. tababarkan aan qaadanay mar allaalla markuu soonku dhammaado 11 bilood uu naga maqan yahay ayaa la rabaa in alla ka cabsiga hadda la bartay walaalayaal lagu sii socdo, la sii laba jibaaro ilaa ramadaanka dambe uu ka yimaado haddii rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, camal walbo oo bini aadam ku qabsado asaga iskale ilaa soonka maahane. tashriifkiisa fiiri haddana, kullu camal ibni aadam leh, camal walbo bini aadam ku samaysto asaa iskale soonka maahane. fa innahu lii, anaa leh, anaa leh buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala, ilaa soonka maahane. fa innahu lii wa ana ajzi bih, anaa leh, anaana abaalgudaaya, anaa abaalkiisa bixinaaya. soonka adaa soomay, zakada adaa la baxay, xajka adaa xajiyey, xijaabka gabadha adaa qaadatay, sadaqada adaa dhiibay, intii oo dhan adaa sameeyey, soonkana adaa soomay, laakiin allah loo tiriyay subxaanahu wa tacaala, intaanoo kale adaa lagu soo leexiyey. waa tashriif, waa sharaf gooni ah oo soonku leeyahay, waa cibaadada sirta ah ee ka dhaxaysa ilaahay iyo adduunkiisa subxaanahu wa tacaala. wariyaa og qofkaas inuu soomay in kaloon ilaah yahay subxaanahu wa tacaala. wariyaa'i og inaan soomanahay oon alla ahayn, inaan soo cunun cabo, oon dhexdiinna soo fadhiistaan idin dhihi karaa waa soomanahay, cariyaa'i dhihi kara ma soonid, ka bax masaajidkoon ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. fa innahu lii, anaa leh, anaa iskale buu ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala.
war tashriifkii camalkii noocaasaan ku ciyaarnay waa la soomaya dibnada la ciyaara waa la soomaya leedhuba la ciyaara waa la soomaya turba la ciyaara waa la soomaya walisxamana waa la soomaya aflagaadaa jirta waa la soomaya soonku muxuu noqday walaalayaal ma bariis iyo caano laga tagaa ma insoorta iyo muuskii wax la midka laga tagaa maxaa dhacon camalkeenna soonka uga dhigi weynay camalkii ilaahay xaggiisa xaqiiqda ka ahaa walaalayaal fa innahu lii anaa leh waa ku ciyaaraysaa anaa leh waxbaad ku dhexamanaysaa ilaahay baa dhahaya anaa iska leh xumaan baad ku sii dhex samaynaysaa saa darteed soonku yuu soonku noocaan noqonin qofkaan ka tegin qowl zuur qofkaan ka tegin camal lagu camal qabta zuurka ilaahay dan iyo xaajo kama laha inuu tacaamkiisa sharaabkiisa ka tago maxaad cunto xalaala uga tagtay haddaad xaaraan ku afurayso fa innahu lii wa ana ajzi bihi waa cibaadada noocaa ah waa cibaadada sare shalay bay noo timid maanta waa naga sii sagootinaynaa way naga sii socotaa walaalayaal ma naqaana xaalkeenna suu yahay ma naqaana soonkeenna meeshuu alla agtiisa ka gaarsiisan yahay war badanaa oo badanaa saa'im soomay soonkiisana aan ka faa'idin ilaa baahiyii oon maahane maantoo dhan buu soonaa waa la adimay timir buu cunayaa sambusuu cunayaa wax buu cunayaa alla agtiisan wax uma yaalla subxaanahu wa tacaala wallaahi haddaan ogaan lahayn hal rakaco hal salaad oo nala ka aqbalo ilaahay baan sujuudo shukri ugu dhici lahayn dadka ar wanaagsan baa dhihi jiray waxay isku darsan jireen cabsi iyo camal wanaagsan amni iyo camal xumaan isku darsanay walaalayaal aaminna waa nahay camalkeennana ma fiicna waxaan aamin ka noqonay maqriga alla subxaanahu wa tacaala wax fiicanna ma hayno lix bilood allayka baryayaan inuu ramadaan gaarsiiyo lix bilood oo kale allayka baryayaan soonkay soomeen inuu ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala sanadkii oo dhan afkooda ramadaan baa ku jira marna ay leeyin allahuma balliqna ramadaan marna ay leeyin ilaahu soonkan soonay naga aqbal maalinta soonka afka la furo yaa soon magaciisa noogu dambeeya maalintii ramadaan afka la furo ciidda la ciido soonka dambe allahna gaarsiiyo lix bilba la cabsanaa oo la leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ay leeyihiin ilaahu naga aqbal waa soonkan soonay haddaba ilaa wuxuu leeyahay ila soonka maahane fa innahu lii anaa leh wa ana ajzi bihi anaa abaalkiisa gudaaya soonka buu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala intaa maxaa lagu daray soonku waa wiqaayo waa jun waa gaashaan soonkan aad u jeedaan ma sahlana wuxuu wiqaaye u yahay kaaga yahay naarta adi iyo naarta maxaa idin dhexayn karaa soonka adi iyo macaasida maxaa idin kala teedi karaa waa soonka man saama ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dambi qofkii ramadaan soomo una soomo iimaan una soomo ixtisaab waxaa la dhaafaa dembigiisa wixii tegey dembigiisa wixii tegaa ilaahay saamaxa subxaanahu wa tacaala baahidan hayse ma taqaaniin ma naqaano baahidana haysa waxaan u qaadanay dumarkana dahab raggana doolar baahidana haysa ma aha dahab iyo doolar walaalayaal baahidana haysa waa dembi dhaaf baahidana haysa waa in ilaahay na cafiyo subxaanahu wa tacaala baahidana haysa waa in ilaahay na dhahaa addoonkaygu waan ku cafiyey waa kuu dhaafay haddii ilaahay ku dhaho waa ku cafiyey waxa kaloo kuu dhiman maxaa waaye waxa aad dalbaysa maxaa waaye waxaa raadinaysa muxuu yahay caaisha rasuulka u timid oo tiri yaa rasuul allah haddaan ogaada layla ay laylat alqadri ay tahay maxaan ilaahay ka barya subxaanahu wa tacaala maxaa dhahaa gabar caqli badan laylat alqadri haddaan ogaado hadday ii suuragasho haddaan arko maxaan ilaahay weydiistaa oon dhahaa rasuulku muxuu ku yidhi quulii allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii waxaad dhahdaa ilaaha cafinta jecelow iska keeya cafi allow isaamax allow ii dembi dhaaf waa caaisha radiallahu canha caaisha waad maqasheen gurigeeda makhribka marka la gaaro fanuustaa danaysaa gaas lagu shubo ma laha nebi muxamed sala allahu calayhi wasalam hadduu rabo inuu qiyaam u kaco oo qiyaamuleyl uu tukado ma u jeeda meeshuu ku tukanayo ku sujuudayo mugdi daraaddeed lugteedu iska dhaqaajinaa ama qajaruufana sala allahu calayhi wasalam saddex bil baa laba noo dhammaato tii saddexaad noo dhalatay aan gurigeena canjeero laga dubin aan dab laga shidin macnaha maxaa la yidhi ilaahu dahab isii dheh lama dhihin ilaahyow shab ayaan rabaa dheh lama dhihin ilaahyow guriga iga bedel dheh lama dhihin waa adduun walaalayaal warkii shalay joogaa maanta ka maqan
maanta joogaa beri ka tagaya daaraha dhaadheer ee aad u jeedaan aksarkooda dadkii dhintay aboor baa cunay walaalayaal maanta qabriyay ku jiraan way jeclaan lahaayeen inay nasiibkan leenahay yeeshaan adduunka yimaadaan hal maalin aynala soomaan laakiin hay-hata ma dhacaysa walaalayaal annagana maalin bayna qabsan doontaa maalin bay nagu dhici doontaa maalin baa saa noqon doonaa maalin baa waxyaabo badan oo weyl iyo halaag ah aan u wacan doonaa intaan la gaarin yaa fiican maanta in la dadaalo maalin baa la dhihi doonaa rabbi lowla akhartanii ilaa ajalin qariib muxuu samaynayaa faasadaqa wa akun min asaalixiin waa celinaa maanta war qof baahanaa jira war qof dhibaatan baa jira war qof aan kici karin baa jira war qof aan afur haysanin baa jira marka qarqaradu ay soo gaarto qofku sakaraad ku yimaado yuu dhahayaa rabbi lowla akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin waxaan jeclaan lahaa inaan wax baxsado goormay wax baxsanaysaa waxaa jeclaan lahaa inaan saalixiinta ka mid noqdo goormay saalixiinta ka mid noqonaysaa quulii allaahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii ilaahay hadduu nacafi lahaa ilaahay hadduu cafiskiisa heli lahayn rabbi waxaan ka baryaynaa inuu nacafiye walaalayaa dariiqa aan ku socono aan ka dhigna dariiqa cafinta alla lagu helo ramadaan markuu kow ahaa odayaal baa sheekaysanayay ganacsataa sheekaysanaysay meeqaan ka dhignaa meeqaan ku siyaadinaa waa bishii la taajirayay war ma taajirin haddaysan soon wanaagsan iyo qiyaam fiican qiyaamin waxaase taajiray oo ribxay qofka soomay ilaahayna soonka ka aqbalay subxaanahu watacaala waxaa liibaanay qofka inta qiyaamay qiyaamka alla ka aqbalay waxaa liibaanay qofka rabbigii caabuday daacada alla ku dadaalay man qaama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufra lahu maa taqadama min dambihi qofkii ramadaan istaaga una istaaga dembi dhaaf weydiisi macnaha ixsaan u istaaga iimaan rumayn iyo ixtisaab iyo ixtisaab gufra lahu maa taqadama min dambih wax allaalla waxa dembigiisa ah yaa ilaahay cafinaya subxaanahu watacaala walaalayaal aan noqono dad baraarugsan aan ogaana bishii khayrka inay gebageba tahay aan ogaana bishii khayrka inay tagayso aan ogaana bisha khayrka inay nagu soo noqon doonto annagoo joogna iyo in kale inaanan ogeyn tii noogu dambaysay hadday tahayna inuu rabbi nooga dhigo kuwii laga aqbalay tay wax noo dhiman yihiinna inuu ilaahay soomon fara badan oo dembi dhaaf aan ku helno ilaahayna gaarsiiya subxaana watacaala dhihi mayno aan lacag badan ku helno dhihi mayno ay badeecadu noogu baxdo dhihi mayno uu burku noogu gadmo dhihi maynay saliiddu noogu gadanto laakiin waxaan dhahaynaa soon ilaahay naga aqbalo subxaanahu watacaala soon ilaahay noogu dembi dhaafo subxaana watacaala soon ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aan kaga gaarno taasaan markaa tilmaamaynaa soonku waa jinn waa wiqaayo waa gaashaan qofka ayuu gaashaan u yahay naartuu ka gaashaaminayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam haddii aakhira la tago waxaa la furayaa albaab ka mida albaabaha jannada rayaan baa lagu magacaabaa waa baabu rayaan waxaa ka gala saa'imiinta waxaa ka gala dadka sooma waxaa ka gala dadka saa'imiinta ah waa la furayaa munaadi baa naadinaya ayna saa'imuun awa saa'imiinti war aawe dadkii soomi jiray war aawe dadkii baahida iyo oonka u adkaystay war aawe dadkii haajirada iyo kuleelka duurka oonka ku sabray ayna saa'imuun istaaga albaabka rayaanka gala allahu akbar ka war haddaad ku jirto ood istaagto ood socoto oo baabu rayaan aad ku sii tallaabsanayso farxad intee la eg badan ka war haddaada ku jirin laa ilaaha ila allah haddaadan ka mid ahayn ayna saa'imuun waa fadhisaa ilan qof ayaga ahayn oo kici kara ma laha meel lagu dhuunta ma aha in adeer ma joogo qabyaad laguma galo cadaalad baa lagu galaa qof shaqeeyey oo daacada alla ku dadaalaa gala ayna saa'imuun istaaga waa istaagayaan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam albaabka rayaan bay ku tallaabsanayaan wayna ka gelayaan axadka ugu dambeeya markuu gala albaabka waa la xiraa qof ayaga ahayn oo galaya mala buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam ma soome banaankuu taagan yahay ma soonte banaankay taagantay aawa dadkan soomin cudurdaarna lahayn waraaba dadka soonkuu dhibo dad soonka ka naxa jira dad soonka dhibayaa jira wax kalena uma dhibayee waa iimaan la'aan yaa ayuha aladiina aamanuu inta bayna ku jirin ilaahay iimaanka uu dadka ugu magacaabaysan ku jirin qola waxaa jirta beri soon waayo marka la dhaho xanuun ku bilowda gaasiisan qabin baa ku bilowda beer xanuun aysan qabin baa ku bilowda
maalinta la dhaho beri ciid way caafimaadaan. laa xawla walaa quwata ilaa billaah. soonka qiimaha uu leeyahay haddaan ogaan lahayn xaaladaana saa ma noqon lahayn. dad baa lix bilood ilaahay ka tuugi jiray, ilaahu i gaarsii, ilaahu i gaarsii, allahu i gaarsii. dad annaga nagamida marka cishaa'iga la tukado ee la istaago taraawiixda habeenka ugu horeeya maxaa dhacay buu leeyahay. maba la socdaba, lama socdo. aaw diyaargaroogii aakhiro, war aaway aakhira diyaargaroogii loo diyaargaroobayay. diyaargaroogeenii diyaargarow adduun muu noqday? diyaargaroogeenii diyaargarow akoon muu noqday? diyaargaroogeena diyaar guur muu noqday? diyaargaroogeena diyaar baabuur la raadiyo, guryo la raadiyo muu noqday? walaalayaal, waxaan adduunkaa looga tagaa saa tilmaannay. waxa ku anfacay waa camal saalix, waxa ku anfacay waa ramadaan aad soontay, waxa ku anfacay waa tilaabo qur'aan oo aad akhrisay. saa darteed saa'imiinta way gelayaan. axad ayay ka mid ah, axad ayay ka mid ah, axad ayaga aan ka mid ahayn oo gelayana ma jiro. bannaankay taagan yihiin ayna saa'imuun? saa'imiin aaway? saa'in muxuu yahay? soonsa maxaa laga wadaa? soonkan hadda tilmaannay ma aha, waa soon cibaado la socota, waa soon aan dad lagu dhicin, waa soon aan dad lagu qiyaanin, waa soon aan riba lagu cunin, waa soon aan dad lagu xaman, waa soon aan dhiig lagu daadinin, waa soon ilaahay dartii loo soomay, xaaraana aan lagu afurin. ayna saa'imuun? wasaa'imiina wasaa'imaat, aw wiilashii soonka badnaa, awa gabdhihii saa'imaadka ah ee soonka badnaa, albaabkaasay ka gelayaan. idan walaalayaal, soonku saasu wiqaaya naarta kaaga noqonaa, macaasidana wuxuu kaaga yahay xijaab iyo gaashaan. nebiga intaa wuxuu ku daray sallallahu calayhi wasallam, hadday dhacdo inuu maalin axad idinka mida sooman yahay, yuusan rafad samaynin, yuusan buuqin, yuusan suuqa ku qaylinin, waxyaabo fara badan oo arrimooyinkaas ha iska ilaaliyo. hadday dhacdo fa insaabahu axad aw qaatalah falyaqul innii saa'im. waa soomanahay, waraa caytamin, saa'im baa tahee. saa'im ma caytamo, saa'ima dad lama dagaasho, saa'im dadka ma xanto, saa'ima dadka ma xamato. haddiise ay dhacdo in lagu maago adoo iska fadhiya lagu gardaraysto, waa soomanahayde. walaal idhaaf, afkeyga ilaahay uu xiranyahay subxaana wa tacaala. falyaqul inni imru'u saa'im, shaqsi saa'imaan ahayde. maxaa intaa ka baranaynaa? waxaan ka baranaynaa xilmi iyo dulqaad, inaan sabri karno, inaan adkaysan karno, inaan ummadda cafin karno. soonkaa laga bartaa. waa soomantahay qofaa ku cay labaad ugu jawaabtay, waa soomantahay qofaad arbaca kuu dhuftay laba iyo haraati isugu dartay. falyaqul innii saa'im, walaalow idhaaf, ani mas caytamaayo? ma kula caytamaya dheh, war ani wax mi ihi dheh qof oo xumaan ku afuraaya. wuu ku cayay innii saa'im, wuu ku haraatiyay innii saa'im, dhib buu ku garsiyay innii saa'im. wuxishoonaya innii saa'im, difaac weyn bay kuu noqonaysaa marka. nebiga intuu dhaartay sallallahu calayhi wasallam ayuu yidhi khuluufka, karka iyo urka qofka saa'imka afkiisa ka soo baxa, atyab cinda allah min riixi lmiski. wasaqda afkaa ka soo baxayso, ka waran camalka fiicanaad qabato, ka waran camalka fiican oo aad samayso, ka waran salaada iyo tilaawada qur'aanka iyo dikriga iyo sadaqada. urka afkaaga ka soo baxay ayaa wuxuu ka caraf batay riixda miskiga ah. min riixi lmiski, way la caraf eg tahay ma aha, way ka caraf badan tahay, waayo ayuu carfi weysay. waa af ilaahay lagu xusay subxaana wa tacaala, af lagu soomayso ma aha, af taraawiix lagu tukaday, af qiyaam lagu sameeyey, af qur'aan lagu akhriyey, af ilaah subxaanahu wa tacaala lagu weyneeyey. markaasuu ilaah tilmaamaya uu leeyahay adyabu cinda allah min riixi lmiski, qofka hadduusan muddo wax cunin, afkiisa takyir baa ku dhaca, doorsoon baa ku dhaca, waa isbedelaa. dadkaa dhibsadaa, weligood ha dhibsadaano, adyab cinda allaahe min riixi lmiski, miskiga riixda waa kaga caraf badan tahay buu yidhi rasuulka sallallahu calayhi wasallam. tuwaaga maa lagu cunay waa maya, qaad maa lagu cunay walaalayaal waa maya, khamro maa lagu cabay waa maya, sigaar maa lagu cabay waa maya. allaahu akbar, adyab cinda allah min riixi lmiski, riixda miskiga way kaga caraf badan tahay buu leeyahay rasuulka sallallahu calayhi wasallam. lissaa'imi farxataan, ninka saa'imka wuxuu ku gabagabeeyey xadiidka laba mar buu farxaa. marka koowaad ee uu farxaayo waa marka la afuraayo. muxuu ku farxayaa? afurkiisa. ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala, maantoo dhanna waajibkii alluu gutay subxaana wa tacaala, waa soonaa maantoo dhan, amarkii allana waa qaatay, ma suuxin, ma dhimanin, wadna uma istaagin. haddana cuntadii xalaasha ahayd ee ilaahay uu ka reebay yaa la dhahay cun. allaahu akbar markuu dhaho muadinka,
بسم الله تمر بعنايا بيو عبيا سنبص عنايا كعكع بعنايا مشمش بعنايا ونفق عنايا مصيبة ذا وحيا ببضل نوع عصا أيو إله سبحانه وتعالى أفصحي أولي يرعون إذا ما فرحيا مرك الله بات أفرحيا صائم كوا قرمي ومركو إلهي لكل ما سبحانه وتعالى الله أكبر إلهي بورتاقيا معوسوغيا جزو معوسوغيا أبال معوسوغيا مشقايا ديسا معوسوغيا راتب كيسا سوق ننك كشقيا مركا صدن كمال موت أي أرماتو فرحاد مالوس لغا مالا سما محوكو فرحيا ديد كيسي وحي قوشق استيبا لصينا يا أبال كيسا لغا يابا حالو رمب إني سوردك كسور دعنبا بير مركا بيش لغا هذا واي فرح وكو فرحيا واي أسا شقيستي كورن هداد إلي أرتاقنت ما أنت سبحانه وتعالى هداد ما أنت ربي أرتاقنت أدسو جيسو أبال أوكو تلقل إنو كسيو ننك السوق يبوس كاقا لغا يابا مركا لعقتا لغو سينا إنو ليس لقول صوبح بيش أفرت يدنوا مغنيت سيديد ديدن واد قويسي مالنت أنا واصود ده هذي أو إحلاقا قويسة ما ميقوكو شقينا شاني توانكن لباطن ده صدن أفرتن كنتم بقارسي أو إنتا لغاسي جرجرايو أيان كفرحنا ولا ليال لغايا بصلاة الآن إنا كشقيني لغايا بقبط إزدو كان كسوق شميني كبحسن ويسي لغايا بطب إيو حاران إيو حيا بكال إنا إزقرال مريسي كاسا لغو فرحي صون نظيف اللي درتي لو صومي بقر كالرب العزة هرتاق انتهي واد سوقي سينوكو أبال قدو فرحة هذا محين نقندون تاولال إسكا سوقات أذيقا وإله يرتاق سبحانه وتعالى دد وحاجر إله مركي هرتاقان أما لحكو رقاذي كرين ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم معلين ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا إنا موقنون مركي إله يرتاقان حداد أركلت مجرمين تا ناكسوا هوصي ودقايان وفوررين يان مدعي الكودة حقي جوغان عند ربهم والربقة هرتيسا حداد كمدح فوررسي محكو يالا ماش وادرجين ويسي إلهي سبحانه وتعالى ودسوق ويسي أبال قد أوكسيو محا إلهي أكتيسا كويالا سبحانه وتعالى ومجرد ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا معي أركين جهنم وسمعنا معي مقلين قوحي ذي قيل ذيذا ربنا أبصرنا وسمعنا معي عصنا يا مركا فرجعنا ألو نعيدي حقي لوسو علنا أنت معي ربان إني عمل في عصا ميان فرجعنا هي نعمل صالحا عمل في عن أنقبنا ده ما ين أنتو كامدو كنو قنو ده ما ين أن دارك لك جيحانو ده ما ين أن تقانا قوارك لإبسنو ده ما ين أن أكونك صوفيرينو ده ما ين معي ليه نعمل صالحا إنا موقنون هدا يقين سني هدا يقين سني هدا أن يقين سني أنت اتجبنه حق يقين تذو حبا ما أنفعضه إلهي مركوت الماما يمعوين وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ولا ليال رمضان أيان إحذا أجرنا إن الله لأنتي تقصير إيقبوض فلنا قد عضي إنت نوري موكي قرسين كرنا ربي بان لينا يدن بداف بضن ربي بان لينا يعفين بضن ربي بان لينا ينودن بدافة وحي قلدو أن كسو لابننا نودافة يان استمرار دن بيغة يا دنبيك جوكتين أو أنا ينقصوا عنين أن نقول ضد رمضان كأد وقف إليستا سببتنا وحي تعطوا رمضان يماذو البابها جنة رمب الله بلقا هل الباب أو جنة كمدعا أو ساعدا حرن مجرت ولا ليا البابها نارت أو دن ولا حرا هل الباب أو نارت كمدعا أو فرنا ملاها ما حسوا هري كوبين ربي دنبيك ندح قليي عرانتنا عنسيي حمانتنا قرحي وناجنا حميي هذا الشيطان أها وسفدة الشياطين أين كتيرت بالله قد افتاه ولا حراء جوي قاسم كنولنا هاي ما أنت ولا ليال جوي وحن كنولنا هاي جنود أي فرنت سمود أي فرنت هاي نارتو أي حرنت هاي شيطان أو حرية هاي جوي قام عقوق فينا جوي قام عقوق ونكسنا والله كم هو نكسنين إلا فرست مقايد الباب كده كم هو نكسنين قيل وقال إلا يرهدو فدي كدر لك شيء والله كم فينا لكن آوي عقلي كيس من دان نفسه عقله وانك نفتيس حسابه ونشقي سجيري كذا شيء عاجز ضقن أحمق ضبال وانك نفتيس كتمنية ألو كودن بدافي دونا هل قاسو فديا صلاة عشائقة صلاة مغرب كأ ركعة أقدم بيسة
ayuu ka soo gaaraa. Kursiga waa qofka ugu horey fadhi gudirka asaga fadhiista. Waa Ramadaan. Waa Ramadaan. Saddex mar baan dhameeyay buu yiri nin taabici ah. Shan mar baan Qur'aanka dhameeyay. Toban baan dhameeyay. Maalinba waan ku dhameyn jiray. Jawigay fahmeen. Anagu ma fahmin weli. Jawiga waxaan u qaadanaa keliya intuu meesha fadhiyo BBC ku dhagaysto wax kasuu ku sheegi karo uu ku sheego markuu sii rawaxayana bac afar xabo sambuusi madhaasi ku jiro wataa soonkana intaas u haysanaa walaalayaal soonkeeni saasuu noqday akhyaarteeni soonkeeda saasuu noqday dhalinyaradeeni soonkeeda saasuu noqday dumarkeena soonkooda iskaba dhaafba ayaga xadith walaa xaraj waxaa ku dhex sugan iyo waxay ku dhex samaynayaan marka haddii ilaahay subxaana wa tacaala nasiibna siiyey waa la idraak soo gaarid bil ramadaan la soo gaaraa nasiib ah walaalayaal wallaahi waa nimco qaali ah oo weyn inuu ilaahay bil ramadaan ku soo gaarsiiyey adiga oo nool oo caafimaad qaba oo soomi kara laakiin qofkii inta saa la soo marsiiyey intaa la soo gaarsiiyey soonku ku dhammaaday asagoon hal habeen naarta ee laga tirtirin ama laga xoraynin qoortiisa ka warrama saddex mar soo rasuulku aamiin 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 ma dhihin markii waxaa ka mid ahaa inta Jibriil yiri qof allaalla qofka ramadaan soo gaara haddana aan loo dembi dhaafin oo saa cadaab ku mutaystee ku gala allah ku fogeeyey aamiin dheh aamiin baan yiri buu yiri nebiga muxuu aamiin u yiri sallallahu calayhi wasallam nebi naxariis badan buu ahaa wallaahi uusan weligii arsanin mara inta lagu ceejiyey buu qoslay sallallahu calayhi wasallam mandheer inta dhabarka laga saaro sidiisa iska ahaa sallallahu calayhi wasallam inta dhiigiisii la daadiyey buu dhahayay ilaahayow kuwaan hanuuni ma oga xaqiiqda sida ay tahay waayo uu maanta aamiin u dhahay waayo uu dhihi waa Jibriil dhaaf abaarka ka daa wuu mutaystay makow ramadaan intuu kugu bilowday ee uu kugu dul dhammaaday oon hal habeen laguu dembi dhaafin oon ilaahay kuu naxariisanin waa mutaystay inuu Jibriilna abaaro nebi maxamedna aamiin dhaho sallallahu calayhi wasallam walaalayaal ramadaanka aan ka faa'iidaysano dembi dhaaf aan raadsano waxaan adduunka waa la helaa waana la waaya mustaqbalka xaqiiqda waa mustaqbalka aakhiro war qofkii intaan soomin naar lagu tuuray biyo kulul baa la cabsiinayaa ma soome sababtu maxay tahay biyihii dhaaf ilaahay dhahay buu cabay subxaanahu watacaala min dhicnadiisa go'go'aya buu dhahay allah subxaanahu watacaala mar allaala markay wejiga u sii wadaan yashwi lwujuuh maqaarkaa ka dhacayo ka daadanaya weli ma gaarin afkii maqaarka waa qubtay waa soo hoobtay bi'sa sharaab wasaad murtafaqa intaasoo dhan waxaad uga badbaadi karnaa xarig ilaahan qabsano waxaan uga badbaadi karnaa bisha ramadaan oo ilaahay aan caabudno subxaana wa tacaala waxaan uga badbaadi karnaa bisha ramadaan oo ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino inuu naga aqbalo innamaa yataqabbalu llah min almuttaqiin muttaqiintu ilaahay ka aqbala subxaana wa tacaala walaalayaal waxaan noqonay dad adduun raaci adduunkan iska ilaalino adduunkan meel uu na geynayaa ma jiro maalintaad wax fahantay ilaa hadda waad joogtaa kurba iyo dhibaato rafaad iyo dayn mushaakil iyo naxtin meehe wax kale weli kama helin laakiin daarta lagu raaxaysanayo daarta argagax lagaa ilaalinayo daarta ilaahay uu kugu nimcaynayo daaraan laga gaboobin daaraan laga dhimanin daaraan lagu jiranin daaraan laga saaraynin daarta aakhira waaye laa yaxzunuhum lfazacu lakbar watatalaqaahum lmalaa'ika haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun yoonkeena waa kaasaa walaalayaal haddaad cunti haddaad qaddo adduunka waad joogaysaa intii alla kugu talagalay dumarka tii dahab qaadataa iyo tii bulkaati gashataba waa isku mid waxaa loo kala saramaraa waa taqwiya alla ka cabsi wuxuu qofka qofkaa kale uga koreeyaa ma aha raashin fiicanaan cunaa nin wanaagsanoo gaari wataa io amtaqaana i qaba gurigayga intaasoo qol laga dhigay majimco kasta ama ciid kasta alaabta layga bedelaa weliga ha lagaa bedelo haddaad rabbi caabudi weyso naarta lagugu kala bedbedeli doonaa suu ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytanaa أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ذهب كي آوي بتبدل كي آوي قاري عدا آوي وذقي شريف كاها آوي وحي لغوفري آوي قنع سقاقي آوي وجيغا نارت اللوغو قد قدينا بوضاهي إلي سبحانه وتعالى سيدا هيلبكا ننك الدبا برت مركو قليو مربطنا عقودنغو
وسأو قد قدية دبكة يا وجه قد اللوغو قد قدنا يا وعياذ بالله ووجه أن ألا لغو عابدين ووجه أن لغو سومين ووجه أن لغو سجودين ووجه حمال لغو قابلي ووجه أدون لغو راذيي من نقن وجه إله لغو عابد سبحانه وتعالى يوم تقلب وجوه في النار يقولون يا ليتنا هلاك بالله وعنا هلاك يني يوم حي لا يؤدي عويني مع رسولك واتي عويني مع أسومي ويني مع قنادي ولا قسمي سويني أطعنا الله وأطعنا الرسول يي أطيعين إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلون السبيل جد كيف يعنا بينا قدومين هل ما لنا سادات كي إيو كوي ووينا قاصة كو قارانك أروريا إنت يؤي مدين نمضيهن صلاة دو كذا كان أم بيدها كان ما هي مانت تعزير باتها والصلاه ما تكت معوك دي وايي فاضلون السبيل جد كيف احنا بينا قدوميين معينو دي وايين تمرك الله دبولو فاضلون السبيل معينو دي وايين مسومنتين فاضلون السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب معيك قبنس الى عذابك الله لا بده وليغا ولعنهم لعنا كبيرا واسكل جرنا واسكل جرنا بيليهين معنا لعنا ديسان مركزته امد لغلي النارته لعنت اختها حتى اذا داركوا فيها وانا كو خيكليين محسانو ييشن ساي حالكم عو يحي الا اي دان دمانتين ضعفي لا لا با كسغنا اي قف قف داما مركه ما جيره ولا ليال رمضان 10 كي دمبانو غلينا ووداع وسغوتينينا خير ان كسغوتينو ددكي وانا كسو دوييه وانا كسغوتيا رمضان وحاد اسير اسغو معدودات اها يا حدانا وح كسير كسو هرتي 10 كان دمبا مركه لا غارو رسولك صلى الله عليه وسلم دذالك وكردين جيري dadaalka waa laba jibaari jiray dadaalka wuxuu ka dhigi jiray mid intii hore ka badan nabiga ramadaan wuxuu u dadaali jiray soo saqeerkeed u dadaalin 10 ka dambana wuxuu u dadaali jiray 20 ka hore soo dadaalin sababtu maxay tahay habeen baa laga helaya habeenkaas oo ka khair badan min 1000 shahr wa kun bilad walaalayaal wa fadli ilahi nasi subhanahu wa ta'ala bisha ramadaan bay qas ku tahay lama wadaago bilaha kale laga ma helo haddan galeena caawin noo bilaaban hadii rabbi idmo aad ii aad halogu dadaalataana 10 kan dambe walaalayaal hoosguntigu xirin jiray rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu sameen jiray nabiga cibaado u fifircoonan jiray ahya al-layl wanu leen jiray habeenki habeenki ma aqoon nooleeyna nal baa lagu dhadhajinaya wadooyinka caleema lagu daadinaya ubax qayn baa la wuxuu ku nooleeynaa cibaado waa 10 ka dambe qala waxay ku fasireen 10 ka dambe hatta dumarku ka fogaan jiray sallallahu alayhi wasallam dibkooda iyo rafaadkoodii wuxuudaba waayo waxa laga yaabaa inay wax badan ka mashquuliyaan qurbigi dhawaashaa aad u dhawdahay ya laga yaabaa rakacada afaraad ee tahajjudkana ku soo kacdo rasuulka sallallahu alayhi wasallam xalatil maamay aisha asagoo saa u agjiifa inuu soo istaagay wuu soo kacay gaasi ku dhigti hayga tagin beetir qurbigaagi dhawaashaadan jeclaay idaabo yar rasuulka aisha ilahay an aabuda subhanahu wa ta'ala rabbigay an aabuda idaf rabbigay an aabuda ida wa istaagaya salaad layl way wa qiyamul layl subhi ba laga soo dhaqaaji la aya subhi aya lagu soo kicin la yahay saadirteed walaalayaal 10 kan dambe wax badan oo cibaado laba jibaarsan ba la sameeyay aan sameeyno warqofka mar allah la markuu istaaga habeenki ilahi khayr fa rabban busiya adduni aqiro jannada maxaa lagu galay kaanu qaliilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihim yastaghfirun wa nin ajib li qofa habeenki kacay wa da'bi baqal la yuqaan dadka saalihiinta ah sirru had ku jifta heer saraa joodariga ku saaran xaalkiisa lama yaqaan soo yahay barkinta iskaba siida wax yar oo hadana mar qurux badan oo wadnam ama loof ku sawiran ya dhexda fidsan waad ku jiftaa bustan naaim ah yaa kugu daboolan gabar yar oo qalanja ah yaa dhinacaaga jiftaa ka waran walaal si xaalku yahay marka nin noocaas ah hadii inta indhaha soo kala qaado oo yiraahdo alxamdulillahi alladhi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nushur gabadhi gacanteeda saarnayd iyo lugteeda oo xagga isaga durjiyo allahu akbar riyo بستها قاضو اسكتور الناعم كاء حسست جنادة وحكو جره حسست واحد جنادة لقعوني دونه حور العينتا مدان مدانتا إني حق جرت مدان بربي كوكوسو قلو عن عي أفلق هادو حتى الضمر كقبل كمدأ نصب داد آبها أووغا كل واحد آفان ملاها كوان هادان نار كو قلنو ديبكو دسو مليهين
انت سو حسستي واكع غادي واكعي قبوبك ويسقاطي. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. وعي كسر بقاجيين لن عيالك ذا ماليه يجيفين. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم ربي قد بيعابذيان ربي قد بيتوغيان خوفا وطمعا عبسي طمع الله بضبا معيك عبسنايان عذابك معي دمعيان جنضة ومما رزقناهم ينفقون شيلنك يصوب قال نصبك بحيان وديبايان إلى آخر عمر مرسنايان آخر وحبال لوبا هي هي وعسى دقيسة تظهر الصن وعسى دقيسة الله قصين وعسى دقيسة عذابك لقاقا إلى علينا يا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. رسولك مركو آية داخل معيري جنادا وحاكسوغا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر بني آدم قلبي سن أنك صدعين إن دانا أن أركين دقنا أن مغلين حقي لغا هلا قدال ولا لين راحدين ويدن بيسا هل تعبو هل دبتوضو هل تكذو هل صومو حمانتا لسكدايو حارانتا لجوجيو وحان دباتتا لقصو عنايي لسمينا ايسكا الالينو زيندا ان ايديات وقفوغانا دلين يرو وحبدا الهي عبد سبحانه وتعالى دلين يرو صونكا دوتا ماذا صونكا بضيا دلين يرو او استاغ الهي الدين سبحانه وتعالى دلين يرو داد خيركي وناك كد ذا لنقضة والالهي نكا عبصدا والشباب يا دلين يرا ايا نبيك قرب استاغتي صلى الله عليه وسلم ورئي لن يرى أهايين إنهم فدية آمنوا بربهم وزدناهم هدى تهريب أصد الضب ميمانت إبريهام با يا قرح بضانو مقال لذا دقن موبل إيه فيسبوك هبلا يا ساي هبلا يا الله إيقاد يقول لذا إيقاد جوج وهو إيبسانا يا كتنقاه لقشتو أفرد لن يرى صيح قل إسلا جيفتواي ميت كستا سمعت بدقاء وجرتا كل مركات كبعز هل قرآن هل حديث هل قول نبيك ومجيرو من دقرب باكو قص ليسا مدنا هيس باكوجيرا مدنا موسيقى باكنا واقعي ولا عليا قمت سائل أقولنا حريصنا سبحانه وتعالى ورسائل إلهي نقولنا حريصنا مديدنا إنه إلهي نقحان نقص وقوه هديسا نحريستي سنة دبولين دلين يرو رسولك وحوداي دلين يروي ورمد كستا أوباء أغو ذكرها قرسد ورخف كستا قبر مسكح لغو دقو اللك عبس لغو دقو وحير مشار ملك قاتا هقرسد وإنتهنا وكل لاب ميان حبن كتران كانوا وكو إلى سنانا دلين يرو نبي هذا الكيس دقيست صلى الله عليه وسلم ابن مسعود علي يا إساس ورسولك نوضا هاي هذا انت ليرك وحد يذن هاي ورساسا مي اندها هوسو آذيا دقاء يمتقان فرجيا يحيبن كتران كان وكو إلى سنانا يا معيبنا كلا تاكتاين دلين يرد إشاء مرق لتوقف محلو حرون وائل وحما جرقوري شكومان كي ساكي وقصو قبستو كوكو صلا أو قيان يو أقتقى دوتكو يكوب كي عانا حال وكو عبر كو دقي وحكا نقصي سعود مالا تاسا كينيسا إنو هالكا تاقنادو إنو مزايد قلباب كيسا استاقو إنو وحي ماشي صومر في ريو الدمر ومن لم يستطع فعليه بالصوم خف كان كيري كرين هالصوم أبو الله النبي صلى الله عليه وسلم هالصوم خف كان أبوذي كرين وربا أميسا دي صومها انتي الله كد ديقايو صومك كد دال صومك عوكا قوينا يا وجاء شهودن وكايرين إلينا وكود وينا سبحانه وتعالى. لكن صاحب سلاسة لغو مدهن صاحب هوسيد هوسك سميسة لغو مدهن قبديه دبا تفرد بضم باتكو هيساني كدايا صبحي ولا كعين لا اياي حالو دنبو شكينا حالو دنبو واح بين اي وحان جلن اي قبحي كدل دلهي سانان كو ييلا انتان كاب بحنا كانان كو ييلا او بين تي صبحي وقدو منا وعقدن سنة مواملك هبيكي وادنا كو بلابايا بلين يارا واح اذا حفيدك رواصونك وحا إذن حفظك وقورك وحا إذن حفظك وطاع إلهي وحا إذن حفظك ويناد إلهي ودواتا سبحانه وتعالى صونك اللقاء الانجريكو بيهوري انتي صونك بضيين اي صونك اللي بجبارين يا رسولك وحدي جلساها يليل صلاة باللقاء الانجري وحيا ما فربضنا النوع عصا او سدح ذي ويل اي انت قوريك النبي قد تمتيري عمل كيسا نوشيك مركي نوشيك ان مديري انيك مبسي حنايا هبيم الباتاكنانا وردالين يارو habeen walba tugaray laan ka dhinto ki kalana anigana dumarka guurkooda dhanban ka fogaanaya sokora dhamaatay xafaaya dhamaatay kan keen iyo ma caawa lay dhaaya waa ka iska dhaafaya ayagoo dhanba shirtoodii fidnadooda ka saddexaadna muu dhahay anigana waa soomaya dahriga oo dhan in alaal inta noolahay warsa hayeelina waxa laga cilcilnay waa soon idinkana waxa laadi faray waa soon inta soomaalid waxa kaaga ficna dambiga shamiya inaad gacanta ka qabsato gabadha magaalada la martamiya dhalinyarada qaar kood wacad moodaaba
إن جنبي إلى لوجو بلن قاضي ساس أسعى لما قبل أحد أوجدت مركزه وأسعى أنا أبا سمة قانا شيطان كبا كحن سو أسعى أنا متكبر لماذا يسلوين إذا يعيان نوع عسك لها مش مسألة الباب كيف صومرة حتى ضوح شان لها بعبعيدا يميلها جيغ ذي كنتو لمر لحبي أهان لهيد إذا لم تستحي فاسنع ما شئت هذا السريق لهين وحدون تصميم بوناي نبي مركا طوان كان دمبي آدان ودلالنو طوان كان دمبي إله سبحانه وتعالى أنبارينا صون كان صوصوني إنو إله نقا أقبلو جهدنا ألو لما جبارو قفكي اعتكافا أدبو في عيه إله سبحانه وتعالى اكتس أجر ديرادة أي مركا كهليا قفكي طوان كان دمبي كعا نبي غير من قام ليلة القدر إيمان واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه انت صدنا وحيت الماميسا طوان كان ذنب قيمها يفضلق إيواناق أوليه هل كاهبين صدقات لبحضه صلاة أدوكته برياء ربي بريضه تصبيح الله تماضه خير من ألف شهر كن برضوه كان خير بضانتاي لقيا بنوس عمره حتى قاري لهين مركا كدبنا قبل قبل دي صنك لقاريا صنك بعد مانايا مر الله لمركو دمادانا ومدو حين نقول الرابح خاسر قف ربحي او ليباني او قولستي او صنك الله كأقبالي اي خاسر خساري هوغي دلوغي ضدك الله وضاسي اوك لقيب سميدونان الى حق وحنك برينا انو نقدر ضدك رابحين تأهو ربح دونو فائدي دونا صنكو دون الهي كأقبالي دونا سبحانه وتعالى الهي وحن كمبغن قلينا ضدك خساري اي صنكو دون تلصودو دوجي اللوغة صدوري اي رب داي هوسون كاغ اوما بهني وعياذ بالله كوان الهي نوغو مدر سبحانه وتعالى انت حنوسن عافي ما تام الهي هسيو انت جرن الهي عافي ما تام الله هسيو انت حنوسن الله عافيو انت دبتين دبك الله كقاضو انت كربيسن كربد الله كفيدو ان الله انت دباتيس دبك الله كرفعو شر الشيطان الله نغ حجاب ددك سايمين تي سون كود الله اقبل الله نوغو دارو باب الريان ددك كغلي دون الله نوغو دارو ددك لغا سو خيلين دونو فدين دونو ميشوده الهي نغ نجي سبحانه وتعالى الى قلوبنا سكوز دوم صلاه الله نغا اقبلو عباداتك خيرك وناغ سيدا ان او سكونو رمضانك انت كو جيرنا مركو دمادانا الى اي ساسو كل هنو قنديرو الى سبحانه وتعالى انت حمانتا كسو تقتي رمضان درتي غوبي قيلادا مالي فسقيغا مالي معاسي مساجدك سو بوخ دافيي الى سو الله نوغو سوغو مساجدك بيتك الله كسوغو شيطان مركا لسو داي و سو نوقن دونا مساجدك البابك سو نوغو سوغي دونا انت كسو فرحتو رادين دونا انو كو درسده شرتيس الله نغا حجابو شرتيس الله نغا هايو طبعاً كدنب كوا كفاديست الله نغا ديغو إلهي سبحانه وتعالى ليلة القدر كوا وافقه ربي الله نغا ديغو اللهم إنك عفو تحب العفو فاعفو عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعفو عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعفو عنا وبالله التوفيق والله سبحانه وتعالى أعلم.